wasaaradda oo runtii anigu ka mid ahaa muddo fara badan dadkii khabiirada ahaa ee la shaqeynayay waxaan ka warhayay runtii wasaaraddu hanaanka shaqo higsiga iyo halabuurka ay leedahay ku salaysan waaxda cadaaladda marka runtii inaan caawa goobjoog ka ahaado iyadoo la abaalmarinayo shaqaalahaasi waxay ii tahay farxad weyn oo anigoo ku hadlayana guddoomiyaha ayd shaqaalaha aan uga mahadnaqayay wasiirkii agaasimaha inay xafladda quruxda badan ee qiimaha badan inoo soo abaabulaan ugu horreyn waxaan hambalaynayaa 7-20 xubnood ee ka mid a wasaaradda cadaaladda ee caawa madasha ku guulaysan doona abaalmarinta waxaana ku leeyahay waad mahadsan tihiin hawl weyn baad soo qabateen in laydin xusana runtii way mudnayd waana ahdaafta iyo ujeedooyinka ugu waaweyn ee ay u dhisan tahay hay-ad shaqaalaha iyo xukuumadduba in qof kasta oo shaqaalweynaha qaran ka mid ah oo wanaag sameeyey lagu dhaahdo waad mahadsan tahay waxaan sidoo kale aqrayaa oo aan ku kalsoonahay in xubnaha kale ee aan guulaysanay ay shaqo badan oo runtii qiimale ay qabteen iyaguna ay mudan yihiin in lagu dhaahdo waad mahadsan tihiin waad mudan tihiin waqtiga iyo waayuhun baan saamixin inaad caawa ka mid noqotaan 7-20 xubnoode waxaan aaminsanay inaad ka mid noqon doontaan sanadka dambe iyo sanooyinka soo socdaba shaqaalaha la xusi doono wasaaradda iyo hay-addu runtii waxyaaba fara badan bay wadaagaan hay-adda shaqaalaha iyo wasaaradda cadaaladdu waxyaabaha ay wadaagaan waxaa ka mid a in wasaaradda xagga da-da marka laga hadlayo iyo hay-adda shaqaalahaba aan wadaagno in ay yihiin labaduba laba hay-adood oo dastuuriya oo runtii dastuurka ku xusan inay ka mid yihiin adeega ay bixinayaan adeeg u badan cadaalad iyo hufnaan iyo garsoor inay ka mid yihiin baxda cadaaladda labaduba oo runtii ay yihiin laba hay-adood ama wasaarad iyo hay-ad meelo fara badan iska kaaba hadday tahay dhinaca shaqada iyo dhinaca maxay ahay hanaanka garsoorka iyo cadaaladdaba marka maanta wasaaraddu inay abaal mariso shaqaalihii sanadkaa tegay ugu wanaagsanaa iyadoo raacaysa habraacyadii ay u dejisay hay-adda shaqaaluhu waa ku ammaanaynaa wasiirkii agaasimaha iyo tiimkaba waa ku ammaanaynaa waaxda cududda shaqaalaha oo runtii iyaduna hawshaasi si dhow u waday muddooyinkii ugu badnaa ugu dambeeyey iyada oo weliba la shaqaynaysa ina waaxda qiimaynta iyo dabagalka ee hay-adda shaqaalaha agaasimaheeda aad baan uga mahadnaqaynaa runtii dadaalka uu sameeyey ee caawa xafladda uu goobjoog ka yahay habraacyadaasi runtii waxyaabaha ay keeneene horumarka waxaa ka mid a in shaqaalaweynaha marka la abaalmarinayo si cadaalad iyo hufnaan iyo karti ku dhisan tahay loo xuso loo abaalmariyo waana takeensatay agaasimuhuna halkan uu ka qiray in wasiirkiinnu xataa aanu ogeyn caawa cidda la abaalmarinayo waxay taasi caddaynaysaa inay tahay hufnaan iyo cadaalad iyo mid ku dhisan guddidii go-aanadii guddida wasiirku u saaray oo aanay ahayn mid wasiirku iska jeclaaday ama agaasimu iska jeclaaday ama agaasimu xeedku iska jeclaaday ee ku dhisan runtii hanaan la raacayo oo la qiimihiisa iyo laba maxay ahayd iyo habraaciisaba marka aad baan ugu ammaanayaa waan aaminsanahay wasaaraddu inay ka mid noqon doonto shaqaalaweynaha la abaalmarin doono ta qaranka ee guud waayo hawsha aad haysaanba ah hawl aad u baaxad weyn oo qiimaheeda leh wasaaradda intii anigu aan la shaqaynayay waxaan ku faraxsanahay ma hubase oo aan garanayaa waxaan bartay isuduwaha gobolka awdal ma garanaya inay joogtiyeen kale iyo isuduwaha gobolka togdheer marka waxaan jeclaan lahaa hadday ku jiri lahaayeen maanta in anigana sharafii tahay oo runtii waqtigan wasaaradda shaqada la waday ay ka mid ahaayeen dadkii sida dhow ila shaqaynaya ugu dambeyn agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta hadalkiiu halkan ka xusay ahaa in runtii shaqaalaweynaha aqoonta tababarada la siinayo iyo koorsada jaamacadeed ee loo bixinayaba hay-adda shaqaalaha iyo maxadka tababarka shaqaaluhuba ay mas-uul ka yihiin oo runtii ay keensatay taasi in horumar weyn shaqaalaha qaranka uu ku dhaco aniga oo ah guddoomiyihii maxadkana ina halkan ka ballan qaadi doono insha allah inaan samayn doono koorase gaagaaban oo ku wajahan waaxda warfaafinta sanooyinka soo socda insha allah waayo waxaan u dhisannahay afar wax oo waaweyn ka warhaynta shaqaalaha tababarka shaqaalaha
dhiirigelinta shaqaalaha iyo runtii qiimeynta shaqaalaha oo ah taynaca oo fadhinaba intaasina waa in ku dhisan habraacyadii 16-ka ahaa ee hay'adda shaqaaluhu ay samaysay oo runtii aanu jecelnahay shaqaalaha la geliyo aqoon iyo waayo aragnimo badan si ay uga muuqato goobaha ay ka shaqeynayaan.